ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa raadiyaha iyo TV-ga City. Waxaan ahay Guux. Waxaan toddobaadka barnaamijka falanqaynta siyaasadda aan idinkugu soo gudbin doonaa haddii uu rabbi raali ka noqdo oo aad qodobada ku dhegaysan doontaanna ka mid noqonaya. Allaah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cali Mahdi Maxamed, oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa saaxiibayaal taariikhdiisa iyo sidoo kale xilalkii kala duwanaa ee uu ka soo qabtay dalka. Sidoo kale waxyaabaha kale aad maqli doontaan islamarkaana aad ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa qayb ka noqonaya madaxda qaranka oo ugu horreeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka oo ka tacsiyey geerida madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa saaxiibayaal, waan idinkugu soo gudbin doonaa haddii uu rabbi qadaro. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo lagu wado inuu shir ka furmo madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa kulamo gooni-gooni ah yeelanaya. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa saaxiibayaal, waad ku daawan doontaan haddii uu rabbi qadaro. Sidoo kale qodobadeena kale waxaa qayb ka noqonaya oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa guddiga gurmadka Jubbaland oo isagu abaarihii ugu dambeeyey iyo xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Gedo ka warbixinaya. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa saaxiibayaal, oo falanqaynta siyaasadda ayaad ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maamulka gobolka Bakool oo u gafay qoysas danyar ah oo ku sugan duleedka degmada Xudur ee gobolkaasi. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa saaxiibayaal, waad ku daawan doontaan qodobadaas iyo kuwo kale oo dhowr ah ayaan idinkugu haynaa saaxiibayaal. Anigoo Cumar Guux ah ayaa soo saaray barnaamijka, halkana idinkala socodsiinaya dhanka kaamirada waa saaxiibkay Yuusuf Abubakar Ibraahim. Waxaynu ku bilaabaynaa sida hordhaca barnaamijkaba aad ku daawanayseen. Allaah u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed ayaa ku geeriyooday waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi. Geerida marxuumka ayaa waxaa xaqiijiyay qaar ka mid ah eheladiisa, waxaana siyaabooyin kala duwan uu xilal uga soo qabtay dowladda hadda jirta iyo kuwii kale ee ka horreeyey. Waxaa ka tacsiyeyey madaxda qaranka oo ugu horreeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Mas-uuliyiin kale oo dhowr ah oo ka tirsan sidoo kale maamul goboleedyada dalka ayaa iyagu siyaabooyin kala duwan uga tacsiyeyey geerida marxuum Cali Mahdi Maxamed oo horey waa madaxweyne ugu soo noqday dalka. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa qoysaska iyo dhammaan ehelada uu ka geeriyooday marxuumka waxa uu diray tacsi tiiraanya leh, waxaana uu markaasi alle ooga baryay marxuumka geeriyooday in uu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Madaxweyne Farmaajo: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. وحان تعسي تيران يلي هان ادريا قويسكي قرابدي يدمان ومدى صوماليات ايو كبحي الله ونحرسته مدحوينه هوري الدلكة مرحوم علي مهدي محمد او هو غيري يودي دلكة كينيا وغيري حانون بطن او سيوين ايو ودى دريمين شعبك صوماليات ملكستي جوغان. الله نحرسته مدحوين علي مهدي وحا او دور وين كسو قاتي دولدي مدى دلك وحان كو حسو صنح سيدي اي اوغا قونيد ان ديب لوسو عليو دولدي مدى صوماليات او دادال مغدا او كبحي وحان مدو سدح عشاه عن هوسو ليك دونا عالن كجمهورية ده سيان امو جنو مروغة ده جيري ده حنون كبادن اي كتميد مدحويني هوري اي دلك iyadoo la magacaabayo guddi qaran oo ka soo shaqeeya aas qaran oo loo sameyn doono marxuumka si loo maamuso dadaalkii uu ku bixiyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Marxuumka alle waxaan u weydiinaynaa inuu hoygiisii ka yeelo Jannatul Firdowsa, samri iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskii iyo guud ahaan dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay uu ka geeriyooday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankiisa qayb ka ahaa dadka ka tacsiyey geerida marxuum Cali Mahdi Maxamed oo waddankan magaalada waa waddanka Kenya ku geeriyooday, gaar ahaan magaalada Nairobi. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo geeridii xanuunka badan ee ku timid walaalkeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya
مدن علي مهدي محمد وحن وقت عسيدين يا دمان قيس كيسة أهلديسة هي شعبك الصوماليات وجيري حنون بدن مدحويني هراء الصومالية مدن علي مهدي محمد وحو أها قنع السادة وحو أها نبضون وحو أها سياسي رقع الداء وأنا هل يي كبحي أمد الصوماليات وحان لي هاي شعبك الصوماليات قيس كيسا إي أهل دي سبا إنو إلهي سمر إي إيمان وكسيو وحان إلهي سبحانه وتعالى وقبريا جنة الفردوس إنو إلهي وقبشاريا إنا لله وإنا إليه راجعون وارز الوزراء جمهورية فدرال كصوماليا محمد حسين روبلي بانك كالي قدوميها أقل كسرية بارلمان كفدرال كأهل صوماليا يا كمي دا حبناها كتعسي إنا لله وإنا إليه راجعون عايزو قارتي قيري نحذل لبضي الصوماليات أفضل كان متدير كشغين أي علي مهدي محمد وها مدحويني صوماليا إيه هوري إيه جنرال أحمد جامع موسى وها جنرال صوماليا ومدير كسو شقيقي بوليس كصوماليا لبضا مسؤول أي غيري دي ودي سو قارتي وغيري نحذن له وحن لها هاي مركور إلهي يغا هون حريستو وحقه يو جنة دي فردوس تدك صوماليا قودهان إيو إهل دي يقرب دي أي كتاكي قارهان وحن إلهي وغبريا وان يغان لهاي سمري إيمان الله نغسيو والله ودمنا يا والله كله الرين يا إلى هاي جنة دي فردوس هجيو سمري إيماننا الله ينغسيو إنا لله وإنا إليه راجعون وقدوميها أقل كسرة بارلمان كفدرال كأهل سوماليا مدح ذا معمول قبل هدية الضل كهيا يجنا سيابوين كل دوان وقتها سيا الله أن حريسته جيرد كتيمد مدح بيني ورئي سوماليا علي مهدي محمد أو مجلة نيروبي عاصمة وطن كينيا كوجيريودي. سدوا كله مرحوم كوحة وحلال كله دوبن كسوق قبتي الدولة دي مدي سق ومدحوينها كها كه الرئيسي يسدوا كله الدولة دي هي دمبة. دولة دن هاد جرتاء مدحوين محمد عبد الله محمد فرماجو وهو جامين يو أيام مرحوم كلستان كيدا كالين وين سدوا كله وكسوق قب قاتي. مرحومكم وحاو مدحويناها الله أون حريسته انتي قد حيسي اللحي لباتن كي جنوري سندك كسو غال بقول سغاشن إيو كودي إلا إيو سدح دي جنوري سندك كسو غال بقول سغاشن يتضب دي وحال عزبوني سيي مدحتي نمدي سح وحاينو كو إكاد لبضيكون وحي كدن بينا عبد قاسم سلاد حسن أيا حلكا سيكلوريغي حديه إن مركز إنتاسي كجذبنه أرماها سيوردان وحا جد لوح الساري سدي مركزي أسكي سلو قبنا قابن لها جذوميها قبل كبنادر أهنا دقم دشو عمر محمود محمد عمر فرش أو إسقو حبن كها جدجا أيا شراء كوي شين مجلد عاصمة ده مقدشو وحا أوجه لين سدا أي مركزي أو جهيان خابك أما بأسك مرحوم علي مهدي محمد أو كوغير يودي مقالدة نيروبية عاصمة وطن كينيا وحا إسو يميد قدقة أسك غران ومقعابي رئيس الوسارها حكومة فدرال كصوماليا قدقة أس والله مقعابي سيدي ماموسكي إيو أسكي قرن لوغو سمعين لها مدحويني هوري قريودي مدن علي مهدي محمد الله أون حريستو سمري إيماننا بلشد صومالي طلاق السيو إيو فامي الكبا قدقاس وحاوكا كوبايا هاي كوبيا طبان حبنوت أو أسوغو جيريا وسيرو حلدبانو إيو قدوميا قبل كبنادر وحا مسؤولية دودو أي تهي قابين تا يبروتوكول كدوليغا سيدي لو مرسين لها أسكاس وحال لغو ودا ميدك
مدحوينها إن لا كانوا بريتو دلك الصومالية ولقى صو دوليو مجالة النيروبي دلك كينيا ميتكا وحا لفيليا إن جنازة مدحدو أي كود كان دونتو مركة هورة كدبنا بلشوين الصومالية أي جنازة كلها كان دونان قابتا أسكو وكدعايو إن شاء الله تعالى sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa isagu xubin ka ahaa gudigan la magacaabay oo waliba gudoomiye looga dhigay wasiirtube wasiirka wadafafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo isugu jira xilibaano iyo wasiiro iyo qoysaska uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed ayaa qayb ka ahaa gudigan waxa ay sheegeen in aaska si wanaagsan markaasi ay u wajaheen الله أونا حريستي مدحويني هوري سوماليانا لغو آسي ميلو كميدا دالكين هويو سوماليا آن انتا سيكاو قدبنو غيري ده الله أونا حريستي مدحويني هوري سوماليا مغالا دا عاسي مدى هي مغدشو وحا لغو ودا ان او كفر مو شر او دحيا مدح دا قرنكا ايو كو دولد قبلدي دا دالكا او قار كود كسوغن مغالا دا عاسي مدى هي مغدشو شركاس حلقة او فرميو لما اوغا waxaa lagu qabanayaa xilada xalane oo 4 sano ka hor lagu doortay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo waxa ka qayb galaya shirkan xubno ka socda beesha caalamka waxaana looga arinsanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka midda amni iyo arimo kale oo dhowr ah oo quseeya xaaladda dalka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland axmed maxamed islaam axmed madobe iyo kan puntland saciid abdullahi dani ayaa iyagu dalbaday in shirkaas uu ka dhaco meel ka baxsan Villa Somalia taasi ayaa keentay in dalabkaas ay soo gudbiyeen labada madaxweyne la aqbalo isla markaana lagu qabto xirada xalane ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Ahmed Mohamed Islam Ahmed Madobe waxa uu ka mid yahay madaxda dowlad goboleedyada dalka madaxweyne ku meel gaar ah ayay dowlada federaalka ah ee Soomaaliya u aqoonsan tahay hase yeeshee waxa uu kulamo kala duwan uu ka waday maalmihii ugu dambeeyay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay xubno ka mid ah beesha caalamka sida safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya iyo kuwa kale oo dhowr ah oo beesha caalamka ka tirsan sidoo kale xubnaha uu kulamada la qaatay waxa ka mid ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna hadda xubnaha mucaaradka ee dawladda sida weyn uga soo horjeeda Xasan Cali Khayre waxyaabihii ay ka wada hadleen dhammaan xubnahaasi waxa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka iyo sida loo wajahayo xaaladda dalka iyo sida ay markaasi bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba ay ugu qanci karaan in dalkan ay ka dhacdo doorasho lagu kalsoon yahay ayna ka qayb galaan dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka kulankan Muqdisho ka furmaya waxaa dalbaday inay ka qayb galaan mucaaradka dalka oo ay hoggaaminayaan isla markaana uu gudoomiye u yahay Sheikh Shariif Sheikh Axmed horena u soo noqday madaxweyne ku meel gaar ah Xasan Sheikh Maxamuud oo isna madaxweyne dalkan ka soo noqday isla markaana dawladdi tan ka horeysay soo hoggaamiyay iyo xubno kale oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed oo madaxweyne maamul goboleed soo noqday Shariif Sakiin qayb ayuu ka yahay xubnaha markaasi dalbaday in ay ka qayb galaan kulankan madaxda dawlad goboleedyada dalka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya u dhaxeeya wixii ku soo kordhay arrimahaasi oo dhan barnaamijyadeena iyo wararkeena soo aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal waxaynu markan eegaynaa arrimaha abaaraha waxaynu ka hormareynaa gobolka Gedo oo xaalad cakiran wali ay ka jirto dawladda federaalka ah ee Soomaaliya gudi ayay u xil saartay oo arrimahaasi ka shaqeeya maamul goboleedka Jubaland ayaa isagu qayb ka ah maamulada markaasi gudiga u saaray gobolka Gedo oo ka tirsan maamulkaasi Jubaland sidoo kale magaalooyinka dowlad goboleedka Jubaland gaar ahaan gobolka Gedo iyagana gudiyo ayaa laga sameeyay oo biyo dhaamin u sameeyay dadka xaaladaha adag ku wajahaya deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi hadaba gudigii dowlad goboleedka Jubaland ay u xil saartay arrimaha abaaraha iyo sidii bulshada dhibaataysan amaba dhibaatada ku jirta ay uga gacan siin lahaayeen ka hortagida biyo la'aanta iyo xaaladaha kala duwan ee abaaraha ay ku dhuftay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka qaarkood gudoomiyaha gudigaasi ayaa ka warbixiyay kulan ay magaalada Kismaayo ku yeesheen isla markaana ay uga arrisanayeen arrimo dhowr ah oo ay quseyso xaaladda hadda dalka ka jirta gaar ahaana abaaraha ku dhuftay deegaano dheer ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubaland hay'adaha gargaarka ee gaar ahaan arrimaha humanitarianka ka shaqeeya
ganacsatada dadka ilaahay wax siiyey abiilkaas gudigu wuxuu u jeedinayaa intaas in ay ummadda wixii loo kari karo in si degdega loola soo gaaro. maanta xaaladda ay ku jiraan waa ceelna uma qodna, ciidanna uma maqna. waxay sugayaanna waxa weeye dadka mas-uuliyiinta aan tiriyey ee ugu horeyso dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland. waxaan ka codsannay qodobkaas dadka halkaa maryeeli baranya degdega in lala soo gaaro. qodobka labaad wuxuu gudigu arkay meelaha siday u kala daran yihiin. haddaan ka soo qaado gobolka Gedo, abaartu waxay aada u samaysay degmooyinka Garbaharay ama deegaanada degmo walba markaan sheegno deegaanada la xiriira degmada Garbaharay, degmada Baardheer iyo degmada Ceelwa. marka degmo la leeyahay marka deegaanku waa ballaaran yahay, intaasoo tuulo 50 tuulo, 70 tuulo, 60 tuulo ka kooban yihiin. bilxaqiiqa waxaa ka jira abaar, abaarna waa tii Ilaahay laga baryi jiray, colaya abaar baa laga ducaysan jiray, labadaba waa haya. haddana waxaa yimid col kaleeto oo la yiraahdo COVID-19. gobolka marka eriyadaas ayaa ugu daran markii aanu samaynay qiimeyntii iyo baaristii. gudigu isla sidoo kale wuxuu xaqiijiyay gobolka Jabbada Dhexe in iyadana masiibadaas ay saameysay deegaanada, gaar ahaan degmooyinka gobolka ugu daran ee Jabbada Dhexe ee deegaanada degmooyinkaasi hoos yimaadaan degmooyinku waxa weeye Salagle iyo Bo'aale, halkaasoo ay runtii iyaguna warihii qalaleen. gudigu wuxuu kaloo xaqiijiyay degmooyinka gobolka Jubbada Hoose inay dhibaatada iyadana abaartu samaysay, sida deegaanada hoos yimaada degmooyinka Afmadow iyo Badhaadhe iyo Kismaayo. waa gudigii dowlad goboleedka Jubbaland u xil saartay arrimaha gobolka Gedo oo abaaraha ku saabsan. isla wararka abaaraha ayaan ku gudi jirnaa. dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaana degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxay ka mid tahay deegaanada abaaruhu ay ku dhufteen. waxaa gargaar la gaarsiiyey qoysas kala dubanaa oo halkaasi ku sugnaa kadib markii dhanka dhulka ah uusan wax raashin ah aysan jirin ay ugu tagaan. sidoo kale dhanka cirka ah ayaa u furnaa oo iyagu diyaarado gargaar loogu gaarsiiyey kadib markii xaalad macluul ah laga soo tabiyey meelo fara badan oo ka tirsan gobolka Bakool. degmada Xudur duleedkeeda, qoysas danyar ah ayaa ilaa hadda ku sugan iyo kuwo kale oo dhowr ah. gudoomiyaha gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur ayaa shixnad gargaar ah oo ay wadeen waxay gaarsiiyeen qoysas danyar ah oo ku sugnaa duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. qoysaskan ayaa in muddo ah halkaasi ku sugnaa waa dad deegaan ah oo halkaasi ku sugan. markii gargaarkaasi ay dhiibeen kadib, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Xudur iyo kan gobolka Bakool oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay xaaladda dhibaato ee shacabkan ay ku wajahayaan duleedka degmada Xudur. gudoomiyaha degmada Xudur ayaa hadal gaf ah ka sheegay dadka raashinka ay gaarsiiyeen oo uu ku tilmaamay dad markaasi aanan wax ka ogeyn diinta Islaamka, isla markaana jahli ah xaalad dhibaatana ay ku soo jireen inta ay ku sugnaayeen gudaha gobolka Bakool. waxa uu gargaar uga dalbay dhammaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, midda Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale hay-adaha caalamka ee caawin kara dadkaasi. nimankan oo la raw ee lidii la raw oo deegaanka degan meel magaalada Xudur, duleedka magaalada Xudur ilaa 10 kilomitir in jarta degan, dhowey geekan ka talagalnay in raashimo oo macawinahay oo dad oo muxsinin hadhadas dagaysan dhibaatooyinka inta ku jira maadiyo fiiriyan kumadate maama Munir Foundation kumadate iyo dad kale iyo langoosun dadka oo waa macawinooyinka biyaha salaad jeeri leh raw reer baydho oo Leengordow raashimidi oo seenan dabayaaqadii oo maadaama horeyn waa Limbi dabayaaqadii in geek weyba aan ka talagalnay anigoona siina nimankaas ay lidee ilaa 120 goos oo inta ka baanaya ka dandareysana in iyo lasii yaleen ka talagali raashinkii sheegni raashinkii aan hatiya insha allah mar dhow yaa la wareegi doonan yaa la qiibi kan isan araasangu waan maan nagaana dadka oo maanaa ha biisay raashinka hala bahe an maan nagaana siyo maanaa dadka dhibaatooyinka la hanqu dangadeen waana iyada maanaa aan kamaasintiin
marla maadi marsida dabaatooyin kiisii hanta kula gudangan sidii tagnin ani waal allo wala karaankii hatan marla maadi marsida hanka tala galan yasiin yasiin ku sudan alhamdulillah maamulka heer gobol heer degma runtii gudoomiyaha degmada maanarde ayaa ku hadlay xudur wali maanaha meel rais mahad ilaahay aan sugunaati in mahad nagaane ganacsatadii iyo qurbi joogtii oo maanarde meel rais dalabkii madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya ku jawaabin raashinkii kukooy dabayaaqadii tis maama muniira foundation raashin maanarde oo kukooy iyo maanarde ganacsade salaad jeeri oo usuuna dadka markan koriyo baaqa ku jawaabihay runtii dadkan maanarde raashin oo qiibti hore oo raashinkii oo sheenan walaa qayb hore ee ku galeen iyo maanarde raashinkaas lamadaas raashin raashinkii ku heri iyo wali in sheegnay dadkan oo eylada boqol iyo onaytan iyo labaatan goys boqol labaatankaasi goysna wali rajeyna ani maanarde baahadii oo muwada daboolo karto laakiin wala ku ballaawo ma doonan wali maanarde iyad maanarde oo maanarde oo marlamaadii marsidaha daraane dadka muxusaniinta arago haytan dadkan reedkayna fadhi eyluwaay wali maanarde oo wacyigelin badan la kasuubi hata raashinkan wali ku horeysiyatii shan goys oo maanarde oo ac f yana maanarde meel rais raashin siidi wali buaha wali maanarde haka daro hayna xaafado wali hayana dad sagaaralay dugsaday ahaayeen wali siinay deegaana la sii wacyigelin dheera ka suubini wali noo ogolaadana aani maalan un insheegna maalankaasi maana dugsan fadheeda dad oo maanarde diintu wal ku baradaan la gabaan deegaanka walaa gaba baaha haddii deegaanka gaboona baahada la gabaan iyoonaytaw iyo dhirigdi lamadaba la gabaan oo deegaanka ku tirsanaadan yoon maanarde dad oo degan iniyin noo ogolaadan iyadan kama hasinyin wali rajeyna maanarde ini maanarde meel rais ciyaalsho walan baradan waxbarasho aasaasiya ingiliin marka hore dugsi ka ballaawni marka lamaadna wali rajeyna haddii ilaahay yar wali maanarde oo suubiyaane in waxbarasho oo meel rais diin iyo maadi lamadaba sidii oo maanarde un ka garab suri ma fadni wali lana dadkan dad lankii oo maanarde oo maanaha islaamnimo ee yoonayto mutadawaanimo ee wal ka sii kora waa mas-uuliyiintii ka hadlay qaybinta raashinkaasi beelaha la aflagaatiyey oo hadalkaasi gafka ahaa loo geystay mas-uuliyiintooda kala duwan ayaa iyagu siyaabooyin kala duwan u cambaareeyey hadalkaasi ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Bakool waxaanay ku tilmaameen mid meel ku dhac ama meel ka dhac ku ah bulshada ku dhaqan gobolka Bakool qaybihii dambe ayaan isla soo garnay saaxiibayaal inta aan soo gabagabeyn markan waxaan eegaynaa Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo toddobaadkan booqasho ku tagay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo weerar uu ka dhacay waxa uu sheegay in weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso uu ahaa mid ay ka dambeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedkaasi waxaana uu sheegay inay socdaan baaritaano ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa dadka dhacdadaasi fududeeyey Zakariya Cusmaan Cabdi ayaa warkan mar kale soo koobaya xilli uu magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Mudug ka dhacay weerar ay ku baxsadeen maxaabiis ayaa waxaa shir jiray id magaalada Boosaaso ku qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni madaxweyne Deni ayaa sheegay in weerarkaasi la fududeeyey ayna socdaan baaritaano ku aadan ciddii fududeysay weerarkaasi ciddii ay ku soo cadaato ay sharciga la tigsan doonaan waxaa dhanka kale uu soo hadal qaaday in cid alaa ciddii doonaysa Puntland ay soo dhaweynayaan warkaygan hadda waxa weeye waa hordhac ku saabsan in xaaladdu ay meel fiican marayso lagu guuleystay boqolkiiba sideetan iyagii wax dhintay iyo wax gacanta lagu hayay yihiin operationkan maanta socda uusan ku ekeen intii falka geysatay meelihii ay ka soo duureen ayaa hadda waxaa ka socda safayn ku saabsan in cadowgaas ummadda Soomaaliyeed meelo badan ku halaagayay in lasoo ciribto dabcan Puntland waxay caan ku tahay inaysan marna
أقولان عد خصب وجسود دوشة عد سفارة جحسلة هي عد عن شرع ينظام كسر شعبك يعيدن كبنت الله وقوم هذا علينا يا سيد وناكسن أي فلكاس دعي وجهوا أبين سيد خصاء ودقدقة وحان وعد هنا يا برشاد الرير بنت الله أني برشاد الصوماليات إني بنت الله أني هجرت هيغن بوحة فعل كاسنا أي كفل علينا يسو سيدة وقروح البدن ووها بون كمانا إكان دونا إنتي فعل كود جيستي وحبارتان كسعودا عد أسها شيء إني صورة قل نقطة إنو أبريشن كاسو هرقلو عد كستوي تحي وحان رجينا يا عدي أي كو عداتو إني قيب كقالتي يدانا إني عقابتا أي مدنتا أي هيلي دونتو وحان كالو أغب بشارينا يا إن دادكي أبريشن كاس فشيليي وإلا هاد كو جرئيين أبار مرنتا أي مدين إني هيلي دونا وحان إن شاء الله رجينا يا بوساسو ومقالة نبدأ ومقالة صومالي بضان يكونوا ليهين ومقالة عانكو إن أي دادك الصومالية هي دادك محتاجين تأه ولو أجانب تأه إن أي سوكو ريسو أي دعم فرم سو دويسو دادك رير من دلا واحد ديارو ينعيد كستا وربطة إن يكون نولاتو كشقيستو إن أي إن أي سو دويسو سفكستا يميل كستو يكتما دو وحيث بلن قاليسا إن إسان أدو القادن دون إن عيد كستا أولا سو دونتا إن أي نظام درو إيا فوضو إيا دانكال إن أي كفلسو وحاهم كل صنع عيد مدى بنت الله انقيبه هو دكال دون سيدا هاقر لآن تأيو شقينا يان وحان رجينا إن مالمها سو صعدا إن أرمها سي إسوق بقبل دونا أبريشا كهاد بلوضي وحن نقن دونا كي وقدم بي إلهي دن كيس وبوساسو إيا نواحي هذا لوغا مغلو ورن وديد أو كجرة وحن بلشدا قدر يا فرين كو آدن إن عيدا مدى سدو ولا شغيا وحن نقن مهد علني إن انتي هرق ولا شغيني سي سيدا ولا شغيا وحن رجيني إن شقادة هذا سعطان إن قعن بوحد خسيا لوكا لحرين سيدا عادة وهايد سعب كرير بنتلان وحن سيقار وأمانيا دتك كنول تولوين كي يدقان هذا علم مسكاد يعلم دو كنول ورنتي أؤه نمان كاس مرناها إمران ومرارك قيب توتسيقية سلمان وغهر تغا فرالك أي ربان ونديدة إن أي دقرت أي بلشودة للربان يكو قوليستان وحانو ما العلنا يا شعب كاس انت إيسي سوق قارن با عيدا مضو إن أيقو يهين كوا مرول بهر تاغن ووديدة إن أي هلان فرصد او حبو مرارك قاركو لغو اي ما يبلشدا كوا جلعسان او سهلا وحا اي ربان ايقو دانا كوابان ام عبسي او قيسو وحانو شيغا يا بلشدا رير بنتلان وحي وحاس كو سفوبان اني كوان توبان وحا اي فضوضينا يان ومسير كو مدودا اي دلان كوضا اي مستقبل كوضا وحا ما انت هرسانا يان وحسكي من ما وح ديك بدن كو صوت داتي وهو ياشود يابي ياشود وقت بدن كسو بحيان إنا يهلان نرول في عان أدقن وحان رجينا يا إيوون إنا نقضان كوي أديار يا جيل كسو السعودة سيدة أهل الله هي المد دالة مدى إن كنتي وإيكو أمانيهين بلشادة الصومالية ميري جوكتا وقارهان بنت اللان إن أي مروال با إسكديد داد أجنديال قرر عنه وحان رجينا يا arrimaha ku saabsan amniga iyo la dagaalanka argagixisadu ma aha arrimo ku dhaarmi kara ama ku milmi kara aragtiyaha siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed marxaladan adag ay la daala dhacayso Sikri Xuseen Cabdi Radio Television City Jawaar qaybii dambe ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal gudaan intaas ayaan jecelay inaan ku hakiyo barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo aad si toos ah kala socoteen warbaahinta City aniga oo guuxa ayaa soo saaray halkana idin kala socodsiinay dhanka kaamirada waa saaxiibkay Yusuf Abubakar Ibrahim
inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xigana saaxiibayaal isma dhaafno.